توق عاسي جاهل با تمرو يشاني توري أفضلن باو حدان تاريخ حوك سيدي حدين نكي دنبيرا حدان لسي علي مسارو مدحوين لغا دكتو أما لغا دكتو وحلا ميدو هوكالي وكانو حال الله ننكا عوضيقا حلقا سارا ميشا حدو دنبي قران قلو قبيلي يدل بينو كردي يقوي سنا بضاني قرحنا وببقلال لنتي قيلدو تميدي قربك اينو تلي يقار اللي هي هدي انو الله قادر كي قيل انو بحنن نوال بان حباشا دقودن اللو اقوس بولي ابوان هوري سيدين ودا اوغنا هاي ان انك دقن كي انا يدين تينو با ان امدين عارو امالها ان بنا آدم كلا افلقا ديو ان اهلدو دا لغو حد قدبو سيدين ودا اوغنا هاي وحا صوبح وحلا دا سوشل ميديا او قفك قفا ويليس استعمالين انتو فرطو و بنا آدم كو حد قدبو ان اهلدو دا ضدك حيلك هيا اما امرها كلابا ها هاته هادو قضب كان وحو تشدين ايا ان قفكي كو حد قدبا قف كلا او مواطن حقوق ديسا اما افلقا ديا اما وحانو هاين كشيغا كو حد قدبا ان محكبة نلتيك سنكرو مقدونو او بحينا يا اسلام مركز marka aad baad ugu mahadsantiin qodobkan markiisii hore wuxuu ahaa sharciyu waa inuu qeyxo habraac haboon oo lagu saxayo xadgudubyada xuquuqda aadamaha marka gudigu wuxuu ku soo dareen qodobkan aad baad ugu mahadsanyihiin waxa kale oo jira qodobka 35aad oo ka hadlaya isu celinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha waxaad moodaa waxyaabaha gudigu ay soo qoreen inay qaarkood iska hor imanayaan farqadiisa koobaad haddaad eegtid isu celinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha waxaa lagu ogolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo in uu jiro heshiis isu celin oo ay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda federaalka soomaaliya celinta eedaysanaha ama dambiilaha dastuurkan waxa iska leh ummadda soomaaliyeed waxaanu kafaalo qaaday qof kasta oo soomaaliya in xuquuqdiisa aan lagu xadgudbaynin qodobkan wuxuu sheegayaa markaa qof muwaadin ah oo soomaaliya oo baasboor ajaaniba haysta hadduu soomaaliya kusoo noqdo oo waddan kale uu soo dalbado in la celiyo in la celinayo farqadiisa labaad waxay sheegaysaa haddana muwaadin soomaaliyeed looma gacan gelin karo bal shisheeye marka farqada koowaad iyo farqada labaad aad bay isku khilaafsan yihiin qabiil iyo dilbaynoo kordhiyo qoysana badane qorraxna walba boqolaal dhintay qeyladoo timide qarbiga inoo taliya iyo qaar u leeyahay haddii aanu allaha qaadirkii qiil inoo bixinin nin walbaan xabaashaad qodan oo lagu aquusi buu yidhi abwaan hore waayahay anu daadago wax badan ka hadli maayo wax yar baan mulaaxadaynayaa allahuma sali calaa maxamed qodobka labaatanaad xaqa ka qaybgalka siyaasadda kow muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha siyaasadeed waayahay ninka odayga ah qof kasta haddii leeyahay siyaasadu ka qayb qaadanaya qofka mujrimka ah ee dembiile qaran ah ee aynu garanayno ee macruufka ah haddii aynu haddana uu siyaasadda ka soo qaybgalo xilka halka uu sarreysa ka fuulo maxaa laga filan karaa wuxuu yidhi abwaan hore tuug caasi iyo jaahil baa tamaru yeeshaane tuuri afbadan ba uxidhaan taarikh xoog sida haddii ninkii dembiilaha haddana lasi caleema saaro madaxweyne laga dhigto ama laga dhigto wax la mid ah oo kale markaan waxaan lahaa ninka odayga ah ha laga saaro meesha hadduu dembi qaran galo waa in laga mamnuucaa inuu xilba ummadda ka qabto qodobka halkaasaan kaga tegayaa allahuma salli calaa muxamed wax yar baan meelahan ka mulaaxadaynayaa waxbarashada qodobka waxbarashada
هدي اللي يرو قف إلا دوسي سربا نقنية وحبر رسالة قرية بلاش العقل عن وين أقولنا هاي بين يربين النهاية تذكر إنه حلقة يا بقول كي وتضبعت أنا مسديتني فقريه مركا مركا أنت هاس النقطة إن أنت هاي يا بقول كي بلبعت أنا مطبني أي هانتي دتك نقطة سياسيين إيه هانتي ريال oo iyagu arumtooda jaamacadna geyn kara meesha duusay doona ugu tasaruf kara wax u qaban kara ummadii ballaarnayd ee Soomaaliyeed ee kale ee maadaama imka ay isku xiran yihiin aqoonta iyo dhaqaalaha oo cidaan aqoon lahayn ay dhaqaale ba helaynin maxaa loogu talagalay qodkii danyarta ahaa ee tirada badnaa Soomaaha inay inta hantiilayaasha iyo siyaasiyiinta uuni ay maamulaan dalkii iyo dadkii oo kuwa kale ku tuntaan oo laba daba qadood oo kala sareeyo kala fog aynu noqono waxaan la lahaa jaamacadaha dawladdu waa inay bilaash u noqdaan si aan horay u soo maray oo dadka umada guud ahaan ay u dhaxeeyaan xagga qodobkan ka hadlaya 72 miyuu ahaa qaangaarnimada ee 18 buu ku noqonaya mas'uul la soo dhigay inaka islaam ahaan maadaama aynu dad islaaman nahay lana leeyahay yiri ay ino qoran tahay wax kasta oo shariicada islaamka khilaafsani laa yucsabar ilmuhu markuu gaaro 15 dee wuxuu gaaray waxuu noqday qaangaad idan waxa ka ratimaya waajibaad badan oo diini ah cibaada laga rabaa salaad baa laga rabaa wax badan baa laga rabaa marka ha lagu daayo 18 meesha ha laga saaro oo ha lagu daayo 15 اللهم صل على محمد عروتا ضيعان هل اريد ان كم لاحظين يا سجناء كورن عروتا ضيعان بالي سوما هل بين ان هاي وحنو بهاني نفكي نكورنو الى علينو مركا اريغا اللي بقى اريغا ان فبقينا وحكب وحلقا عرق سوتي دي وحلقا بدلو عروتا ضيعان وحرون لها لقو بدلو عروتا بيل هذا عروتا بيله ده بيله بيله وبيله وحنا كلو إريه بدل وحنا كوب بدل لها يستجنا دورين دورين وعف صومالي لكن بدل وعف عربي وي مركب أفكر إنه يلا لنا تاني هلقو بدلو دورين إريجا وحلقو دوري إريجاس وبالله التوفيق وحب الله سيجي الكلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حليمان عبد الله الرابلة بعد سنة قدومية